iyo shaydaanku uu lahaa qaybtoodii way leeyihiin. Ninku culim uu noqday oo makarafoon buu qabsaday, waxay naftiisu jeceshahay inuu jiito ama shaydaanku intuu hoggaanka u qabto uu marka qaarkood dalfiyo ama dulmi dadeed uu ku rido, cid tiri ma dhici karta ma jiraan. Sida dadka dulmiga u dhex dhaco baa culimmada iyo wadaadaduna dulmiga u dhex maraa. Nin ula kasa iyo inay ka noqota labadaba, saas darteed waa inaad ku talagasho weeye. Labada isqaba way isdulmiyaan, labada isdhashayna way isdulmiyaan, labada deriskaana way isdulmiyaan, labada isku fandhiga iyo aqoonta ku jirtana way isdulmiyaan. Say ganacsatadu isu ximiyaan bay marar badan culimmadu inay isximiyaan u dhacdaa. Nin baa nin iska dhex arka oo uu arkay hebel joogitaankiisa inuu u suuragelin waayey inuu soo baxo oo soo muuqdo, hebel baa qariyo intuu ka toosh weynaaday buu hooskiisii ku hoos baaba'ay inuu cuqdad u qaado way dhacdaa. Soomaalida ara qolyo masaajidka lagu kala qabqabanayo oo minbarka iyo mixraabka isku haysta, anugu waxaan aqaanaa macalin hebel nin la yidhaahdo, sheegi maayo magaciisa markaan qisada sheegay qaaladin fadhiya laga yaaba inay gartaane masaajid buu dadka ka jiray waa soo daahid bata. Nin baa tukiyay maalinka dhowr maalmood, markuu soo daahay intuu yeelay wuxuu yihi waxaad yeeli maanta kadib halkaa mixraabka dadada tukiyaan kugu arkay. Wuxuu uga baqay inuu meesha ka qaato. Maalinkii dambe intuu soo daahay aada u soo daahay buu ninkii oo dadkii tukinaya dhexda salaadii lagaga sii jiray u yimid, intuu dadka soo dhex maray isagoo sujuusan buu qadaad kaga istaagay. Haddii nin qadaadka lagaga istaagay saaru firiq firiq dhaxa maaha, markuu firiq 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 waa maxay kajab isu kaga waayay. Marka xurgufta wadaadada way dhex martaa, isximintu way dhacdaa, nin si qalad u arko iska dhex arka way dhacdaa. Ha u qaadanina ninku waa wadaad haddii la yidhaahdo ama waa sheekh la yidhaahdo ama makarafoonka qabsado, macsuum iyo nabi maaha. Khayr baa loo filaa ninkii culimo iyo diin sheegta, laakiin dadka kale laftiisa sidiisa baa hawadii jiidan kartaa shaydaankuna duufsan karaa. Wallahu aclam. Waxa soo haray waxa weeye markaa kadib warkii haddii uu fiday almuslimu akhul muslimi laa yadlimuhu walaa yakhdiluhu, muslimiinta kale ee u arka ninkaasi ninka inuu dulmiyey inaanay ka gaabsanin oo ka aamusin oo isagoo iyagoo kii wax dulmiyey dulmiyeynin inuu waxaanay dulmiyahay ninkaa culimmada la dulmiyey waxaan la sheegan uu saaxiibo ka jirin, wadaadadii kale waajib u yaalla wey. Saa darteed qof muslim oo la dulminaya haddaad aragta xoolihiisa saad uga dhicin lahayd, isagoo cilmigiisa lagu xadgudbayana aad uga dhicin lahayd, wadaadka wadaadka ku xadgudbay jac in laga yidhaahdo waajib diineed oo ciddii garanaysa waxaan dulmi inuu yahay saaran wey. Laakiin markuu jac ka leeyahay laftiisu inuusan ku talax tegin uu sheegay intuusan kii kala dulmiyin baa iyadana meesha ku jirtay. Haddii ereyga la hagaajin lahaa arrinta xaqiiqada sharcigana say tahay loo sheegi lahaa dhibku uu yaraan lahaa. Laakiin kiisaa wuxuu dulmiyey mid baa xanaaqi u xanaaqi sheekhii la dulmiyey, kaasuu isna kan u jeexjeexi oo beerka kala goyn, mid kalaa kii labaad u xanaaqi oo markaasu sida kii kale sheekadii waynagu dheeraan markaas risaalad waynagu dheeraan. Wallahu aclam. su-aashaada lafteedu inkastoo khaarij almowduuc ay tahay haddana waa laysaga baahan yahay. salaada jamaacada ka war salaada jamaca lagu tukado ka wada saaxiibku intaasuu kusoo gaabeeya. bismi illah alxamdu lilah ama su-aalaha ita shacabu qaadirtana ugu dambeyso ma ayib iyadaan kusoo gabagabeyn marka dadkuna waa daaheen waa iska habeen iyo raadi ikhwaani. salaada jamaacadu qadeed muhiima wey,
نبينا عليه الصلاة والسلام نور عجمات بصلاة الجماعة وكشيري مر حكاها لفضلك أي لا دعي مر كيدو خطا جماعة لغتها يا صلاة يا تكري جاتو كتي فرائد كالي وصنع ما هاني تا جماعة كنتو كتي وعشان يا الله وعطان عطدو يا الله وعطان تشارك أجر بدن صلاة صبح القرية كنتو كتي عدر دان يا يدو جماعة تبي كنتو كتي شان الله وعطان تدو يا الله وعطان مع الموت وعد صلاة صبح تكني سي كلي جان وحكسي أجر بدن هل مرة جماعة اللي تكتي أجر كيدو وحو كلو يزنبو عليه السلام كصلاة دو سو سعطو طلابا قادة من الدنب بالا يغلقي من الدرجة كل هو قادة فضلي صلاة دي من دهان لقارب هذا صلاة جماعة دو قودهان فضلي قاسة إلى ده لابا وصي فضل بدا الملك نكي لابا ده اللقو أين فريقو قدان ده صلاة عشاء صلاة سبحوي نبوحي أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر لولا الصلاة المنافقين تقدر المساجد نجي مادان وعشاء يصبح ولو يعلمون ما فيهما هدي أغان لها ينأجر ككتر صلاة العشاء جماعة لغت كذا يا صلاة الصبح وجماعة لغت كذا لا توهما ولو حبوا وإيمان لها ينيو قرقورنا يهدو سكرا كسو قاري وايو أو كعي وايو سو قرقورنا لها iyo waxaanu waxa waxa karo yiri ninkii salaad ciishaa jamaa'a ku tukada isaga habeenka niski salaad tukada salaadtu leedu taagnaa wala midiye ninkii subaxa ku darana habeenka oo dhan isaga salaadtu leedu taagnaa wala midiye salaada subax iyo salaada ciishuhu waa tan lagu kala saari jiray ninka joogta u yimaaday ninka kale xilliga naba asan inay muraafaqnimo ku jirtiye kale adlaana suud xuleeyahay xugada naba ku ka hadlahay وحن قرن بويري لقد رأيتنا وحن يسرقني وما يتخلف عنها إذن صلاة جماعة اللقوي إلا منافق معلوم النفاق المنافق اللي يقان حتى كيس غرقرنا يا معه يقول له قادم من الأغاذي واو كبري منافق نبدي سكري بصلاة اللقوي إلى جماعة وإن الرجل وإن كان الرجل لا يؤتى به منك وحال لكيري يشري سوى سوسعون ويشري يهدى بين الرجلين سوى الله من قربا يا حيان منك حتى يقول لي سيتشو يا حنون صلاة صلاة سوى قاري واي سوى الله من قرب الله يا لكين يشري وحبني يشري صلاة جماعة منافق باكها ري وريد صلاة قلنا رحنا في بحي جي إنه لكن هذا وحوغي هريالك كبدا سعدو كو حل التشعير يا هيبا عيارة يو وحوغي وعلى اسكير دعوان حلكي انجريس كعيارة يا مطلياني اما كل لاتين امريكا بحياة خارل ضاي الرب انه هاي اخويا حياة انا ما حينا قمر ايسا هادا مر بعد ارسنا العيارة ايسا او مانشستر يونايتد العيارة ايسا اما كو الله متك عيارة ايان ماني كاس حاوي ايسا جماعة الادي ماي بس اما هدي في المدي مصارع علي لقدن كيو كوي رام بوي عدي اي السعودان بس ويا مالك هذا اللي قالي ما يسرالي ولا غحري ضد كان يسوى قربها الله عيو تغي شري ادي على كل حال انا مرافق طعي ومرافق نوك وشر تينك رحوك لو كان صلاة عشاء يا صبح الجماعة لنا تلتمكو فضو دا يسوكو فضو هذا هو انا دا تغير ما وحلق على الله اثقل الصلاة على المرافقين معنا دي وحوي ويمن شرين لكن عيد تيب بيكو يمن شرين ولا يأتون الصلاة إلا هو كسالة بها سواء على تيد وحويس قادر أبو إيمان شري هو مرافقين تيبا إيمان شري يقول يسجد بكاس الوسي عاي حتى هذا ما كور هذا ما بكور حاجة شوكتا مرك انتبه لقد رأيتنا وما يتخلف عنا إلا منافق معلوم النفاق منافق لي قان وعد يستي ومعيستكو إلى أهلها ومن أهل المدينة مردوا على النفاق كم مرافق ما هذا كدير دير ما يكون مرحي يكون جامبري قل يا هم صلاة الجماعة كاري شري قولوا صلاة الصباح هي الجماعة العشاء صلاة العشاء هي الجماعة الصباح أي كل عسل لا جرتي أنا وقت أنا أقول ترى وقت
subaxan baan u malayn. Nabiga salaam qoliyaa salaada jamaacadu la tukado bay iman waayeen. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan damcay inaan salaada ha la aqimo yidhaahdo, inaan rag diro oo banaanka xaaba iga soo gura. salaada markii la gaara aan yidhaahdo aqim, adna dadka tuki, adna ciidan aan kaxaysto oon yidhaahdo xaabada iyo daldala. rag guryaha dhex farfadhiyo salaada jamaacada aan imanaynin, intaan xaabada guryaha saara aan dab wada qabasiyey iyaga iyo reerkooda iyo ilmahoodaba. oo iyagoo nolnool tali ilmahooda maxaa loo gubi, jamaacadii bay iman waayeen. nabiga cali salaam markuu leeyahy dadka ha la gubo, adiga nabiga hadduu joogo salaada imaho loo gubi lahaa soma adoo nool in loo gubo aad mudatay. macnaheedu waxa waye halkaad ka egta, waxaad ka egtaa haddii nabigu joogi lahaa waxaan aad samaynayso adoo nool baa dab lagu saari lahaa. oo maxaa adoo nool dab lagii saari oo musa sheeganaya islaamnimada ashay ku jiraa horu malaynaya garan maayo waxay tahay. laakiin dembigaad gashay weynankiisa intuu leeg yahay waxaad mudatay gurigaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga dab in laydin qabasi aad mudatay sababtoo salaadii jamaacada adiman weyn. waxaad ka xumaatay munaafiqiintii la yaqiinay garaadaha ku toshay munaafiqnimada ee ku murxay ku gaamuray kuwii baa ka daraatay. ikhwaani salaada jamaacadu wax sahlan maaha, salaada jamaacadu wax sahlan maaha. ikhwaani salaadaha jamaacaadka lagu daala diintii waxaan ka haynaaba yarba sooma diinteenii inta aan ka haynaaba iska yar, intii yaraydna aasaaska salaada u ahayd oo salaada hala tukado abaga subaxi waa la wada khuurinayaa, caawa dhanna waxaa lagu soo jeedi banooni iyo ciyaar iyo filin iyo warar iyo waxbaa lagu soo jeedi aadan suu jasiira iyo u daawanaya tijaah mucaakis iyo wax u dhegaysanayo bay salaadii dhaafa. edee tijaah mucaakiskan aad dhegaysanayso ardaalkan la yidhaahdo kan gaalka ee faysal qaasim la yidhaahdo gaaliya ma taqaana itijaah mucaakis la yidhaha faysal qaasim la yidhaahdo waa durusi. duruustuna in xaakim biamri illaahi inuu ilaahay uun karaa waray bay rumaysan yihiin. kitaab waxay isku madhab yihiin kuwa lubnaaniyiinta ee la yidhaahdo kama welid jumbulaad iyo kitaabkooda qur-aanka waa waan hayaa. waxaa qoray kama welid jumbulaad aabihii maxamed kamaal jumbulaad baa qoray iyo mid aqrash la yidhahdo atrash la yidhahdo labadaasaa qoray kitaabkooda qur-aanka oo dibaga shiicada aan ka sheekeynaya baan akhriyay aayadahooda qur-aanka ah. kaasa caawa oo dhan suu kuu dabagedinaya muxuu ku gaarsiiyey salaadii uu ku dhaafiyey ama kuwan kristanka ahe jamiil caazer iyo saami xadaad iyo soo mataqaana kristan yihin maaroniyiina kaniisa maaroniya lubnaaniya nimankaa wey jamiil caazer iyo saami xadaad iyo saad waxaa maantana ula dabagadoobeysa koba mid u saarayso bay salaadaadii soo cirka aaday wareeha laga yaabo garaan dhalinyaro dhalinyaro sidii baan soo karaystay ajalad video aan soo karaystay oon soo qaatay internet computer baan dacwanayaa oo kiftiita ba internetka ku jira s m s baan galay qolyaha murme baltog baan galay kuwii internet u yaalla in ugu badan ma guryaha lagu saamalayro caawa oo dhan baa waxoogay la mirqaansanaayo mufrashkii iyo qaadkii iyo taqsiim baa loo fadhiyey waxa wey waxa salaadaa ni cunay iyo horyaalka ciyaarahan daawanayay kanaan daawanay kooxdaan daawanay qaar baa itaali ku xulka itaali ku taxan qaar baa kuwan ingiriiska ku taxan qaar baa kuwa braziil ku taxan qaar baa xulalkan jarmalka ku taxan qaar baa kan ku taxan aakhirka dhalinyaradii reer isika gaadhay sooma aha hooyadii caayin lakin henry cay lakin henry ayga caayin soomaayn henry henry ha caayin lakin hooyadii cay henryga miyaa taqaanaa mid xun oo gaar oo faransiis oo madow wey sooma kan gaalkan xaga faransiiska ee madowga ah ee caatada soomaali isaga baa nafta ka baxayso ilahay ka yaaba nimayo. ikhwaani waxaan rabaa inaan yidhahdo salaada jamaacadu wax lagu doorsado malaha, xoolaa la siistaa waa wax lacag lagu raadsado lagu gata wey saad ku tegi lahayd maadan khasaarin. haddaad habeen kasta karaysata xilliga roobroobka taksi xilligaa kuu yimaada oo salaada ku geeya kaana soo celiya lacag kaa qaata haddaad karaysata waad ribixda waad liibaantay maadan khasaarin. haddaa wadlo ku gaari karto afar tallaaba kuu jirana waa nasiib daraa jirkaan aad iqado. laakiin dadka qaar lagu daydaa jira ama waxaas leeyahay salaada haddii jamaacada oo la gaabiyey la arko laba arrimood baa ama wada jira ama midi jirtaa.
أنا دعوتي يا دكتي برانشيتو دي بعض ضعيف تي دكتي اللوش ولا حسوسية الله وانت قبلها يجوا أنا والصلاة صلاة الليل بعض ضعيف تي أو قولي لي وإذا دها مساج كله جواي وضد كبر كي يبدأ وإذا دني يقولي ولا سمعت كذا ما هو بحنا نصور ذي هذا الله ما بده يشيله بعضه بعدين يا ما كي دكتي ودي تلوم بلي لي وانت تطمي مساج كله أركب وعلى سوه يكسن لكن مساج كبر كتيري بعد اللي جواي كل ما قيل كيف سيحية لو بنهي ما تشيله أنا جاي له هي اللي تو قال هذا وكان نافعني قبصت ماي أنا يقول لك سويت كم بعد اللوان ساس عارك شيء مركا تذكر لا يا جنا يوم ولا يا شا هو كان كبر شدة تذكر علوم هذه الدعوة ده تذكر نبرار الجنت الصلاة على جماعة ده الله قبليه ما له شو كان هالله قط تبع وحياف كل لوج الشيء جينا حلا قط نقمه مساجد دي هاللي دي كوجي ما دي ين كوجي هو فاضي أو مساجد ده كتب قال على يا بني تون هو ده مقال ده حفظ ده جنت هايو أفر عام ما ينتهي ما ده واحد كي أيوة يا ملاك يا مالك عاد وحقي على القديس القراء كي خنده ده تكلم له حقي عليه حد ولا وجد على مزيم مساج كجماعة دي اللي بيجي ما دي أدوه ما تبي هذا حق مرجلا يا كي يا بني ضد كدت كي يا جانا يا نو هذا الخير كهر سيطان أجر كذا قيبة كل يدي هذا الحما هو هر سيطان يا صلاة الله جهرنا دب كقيبة كل يا رنا إنسان والله أعلم صلى الله وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم وضعنا إن شاء الله تعالى إن أسألكم لأجبيننا وصلى الله سبحانه وتعالى فإن جعلنا من يستمعون القول فيتبعون أحسن وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل لهذه الكلمات التي ألقاها الشيخ في ميزان حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا ونأتى الله بقلب سليم وجزاكم الله خيرا في حسن استماعكم وصلى